boqorada ugaasyada jibcaqilada cuqaasha marti sharafta ergada iyo dhan haweenka saxaafadda saraakiisha ciidamada wasiirada iyo hogaamiyada iyo wasiirka madaxtooyada saddexda xisbi qaran iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ilaahay baa subxaana watacaala mahadis kale waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa marka hore ergada ka timi meelaha fogfog dubina iyo hargeysa iyo inta ka sokaysaba dhammaanba gobollada dalka inta ka timi aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waayosaa jiibeen meelo fogna way ka yimaadeen waxaan u mahad gaara u celinayaa guud ahaanba afgarad iyo ayakatalis oo qolada biciyo weynis iyo buraalo weynis halkan madashay shirkan qiimaha badan ay ku qabteen waxaan leenahay hambalyo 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 ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in uu inta dhiman waxaan kaga hambalyeynayaa qodobadii aada iyo aada u qiimaha badnaa ee halkan ay kasoo jeediyeen oo runtii mufiid u ah guud ahaanba qaranka somalilan iyo gobolka sanaagba waxaan leeyahay insha allah biidnillaahi inta yaree dhibanna waa rajo fiican baynu ka wada qabnaa inay sidooda u dhammaan doodaan guud ahaanba ergadu meelay ka timiba waxaan ku soo dhoweynayaa anigoo guddoomiyaha gobolka sanaag ku soo dhowaada gobolka sanaag gaar ahaan madasha shirka dagaareed iyo degmada ceergaababa kusoo dhawaada baan dilay dhammaantiinba muran male badgeel muran male insha allah biidnillaahi marka ay timaado doorashada codbixintu waa la garanaya halkay u dareemi doonaan wax maaha cadceed kale sacab laguma qariyo waxaan aada iyo aada ugu rajaynaa insha allahu rag badan baa halkan ka baanay oo yidhi waxbaanu anigu waxaan leeyahay ku celcelinayaa hadal dheer kalsooni baan ku qabnaa boqolkiiba shan iyo sagaashan shanta soo hadhayna meelaha kale a iska yar ma garanaysa aad iyo aad ba umahadsantii dhammaantiinba waxaa kusoo tabatabaynaya hadalkaygii somalilan ha noolaato somalilan ha noolaato ictiraaf ha hesho madasha shirku say u guulaysatay inta hadhayna ha ku sii guulaystaan idinkula noolaada aad iyo aad ba umahadsantii